السلام الله عليكم ورحمة وبركاته كل من أكسن ميل البوا جوكتان كسر وهذا دنيا 24 واتكلا سقطان ورر كودن بيا عالم كي يصومالي دا وحانا هل كان يدين كسر وقد بين دونا ورر لحرير حالة دا ودن كي ثوبيا وماليني موه سنين تاريخ دونا يكو بيغن تهي لحدا بيش السقالة دا سبتمبر سنة كنا ويهي لبدا كنا لباتن يكود هل كان تاريخ دا هجري اسلام كنا اي تهي كود بيش لباد سنة كن افر بقل أفرتن إيو صدح قضبضة آن هل كان يدين كسو قد بين دونان وحا كمي نقون دون دولد فضلال كي إثوبيا أو ما أنت قد هان ودن كيدا لغا حسايا مالين تا إثوبيا نمدا خطبته لجيدية إيا هذا الله دي هل كاسي كسو بحي أيا ندين سو قد بين دونا وحاكلتو آن هل كان يدين كسو قد بين دونا مدح ذا كلا دوان ودن كي إثوبيا غارهان لطريها أريمها أمنيغ رجل زارع بي أحمد هرين وهان جري wasiirkii arimaha dibadda ee waddanka Ethiopia oo isaguna dadka shacabka ee deganada amxarada kulan kula yeeshay magaalada Addis Ababa oo ah mid ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee xilligan ay ishor farisiyada amaba ee iska horimaadiyada kala duwan la filayo inay ka dhacaan ayna isku hor fadhiyaan dhinacyadu waxa kale oo aan soo qaadan doonaa gargaarkii binaadamtinimada oo la fasaxay iyo dadka reer Mekelle ee deganada Tigrayga oo subaxan saaka si weyn amma ba maanta halkaasii gargaar degdeg ah oo binaadantinimo aad u tiro badan uu gaar waxa kale oo idin soo gudbin doona TBLF oo ka hadashay xaaladda dagaalada guud ee waddanka Ethiopia ka socda guulaha ilaahay hadda gaareen waxyaabaha ay doonayaan ama halka ay doonayaan ay uga dhaqaan meesha ay taagan yihiin iyo qodobo kale ku soo dhawaada kuwaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan si share garay muqaalka asxaabtiina la wadaaga dhinaca page-ka dunida 24 nagu soo biira oo nagu soo dhawaado soo follow gray page-ka ee Facebook sidoo kale tan dhinaca YouTube-ka waad kuma hadsantihiin aragtiyadiina iyo fikradihiina aad halkaas inoogu soo gudbisaan waa idin ka mahadcelinayna dad badan baa waxay aad uga falceliyeen barnaamijkii aan xalay uga hadlay xaaladda garbaciisa iyo dagaalada halkaas ka socda waxaan idin ballan qaadayna insha Allah inaan halkaas waxyaabaha ugu muhiimsan ee markaas jira iyo waliba sidoo kale too waxyaabaha munaasabka ay tahay in arrimahaasi laga qabto inta ay dadkeena shacabkii cadaalad iyo wanaag helayaan in aan sii wadi doono hadii uu goola saamaxo markale soo dhawaada saaxiibayaal aan ku bilowne waddanka Ethiopia guud ahaan waxa ka socda xuska maalinta Ethiopianimada oo meelo kala duwan oo waddanka Ethiopia laga xusayo magaalada caasimadda Addis Ababa ayaa ka mid ah meelaha munaasabadaha ugu waaweyn lagu qabtay gobolada kala duwan ee waddanka Ethiopia ama kilalada ayaa sidaas la mid ah lagu qabtay munaasabadahaasi la xiriira maalinta Ethiopianimada tani waxay imanaysaa iyadoo dad badan ay dayacan yihiin dhibaateysan yihiin dagaal ku socdaan waliba dawladda federaalka ay caqabado badan kala kulmayaan markii loo tusaale ahaan loo soo qaato garbaciisa oo kaleeto oo ilaahay hadda aan sidii loo baahnaa dhinacna cadaalad uga hel hadana in maalinta Ethiopianimada dadka shacabka lagu horxuso waa mid garashada aad uga fog si guud marka la fiiriyo deegaanka Soomaalida wuxuu ka mid yahay goobaha laga xusay maalinta Ethiopianimada Ra'iisul Wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali oo ka hadlay munaasabadan ayaa waxa uu sheegay in ay dadka Ethiopia qoomiyada fara badan tira badan kala kilala federalism oo wada nool yihiin waxa uu uga mahadceliyay wada noolaashaha iyo sida ay dadka Ethiopianki u wada nool yihiin waxa uu ku dhiirigeliyay inay wada noolaanshahooda sii wadaan waxa uuna ra'iisul wasaaruhu sheegay in tani ay tusinayso marka la fiiriyo nidaamka federalism-ka Ethiopia qabaailka iyo habka loo majara habaabiyay buu yiri hanaanka dawladda Ethiopia federalism-ka haddana inaan wada nooleyn wanaag iyo nabad iyo barwaaqo ku wada nooleyn ay tahay mid muujinaysa wanaaga dadka shacabka waddanka Ethiopia Ra'iisul Wasaaraha waddanka Ethiopia ayaa waxa uu sheegay in caqabadaha iyo culaysyada xilligan jiray dadka shacabka waddanka Ethiopia ay dareemayaan inay gabi ahaanba iska dhamaan doonaan oo isugu gabagaboobi doonaan waxa uu dadka sheegay in mar walba qofka iyo waliba dalka iyo dadka la imtixaamayo imtixaankaasna ay u adkaystaan muddo dhowna laga bixi doono barwaaqadiina loo bixi doono sida uu ra'iisul wasaare Abiy Ahmed uu hadalka u dhigay deegaanada kala duwan iyo kilalada waddanka Ethiopia ayaa sidaas la mid ah looga xusay maalintan dhinaca gargaarka bini'aadamtinimada hadii aan fiirnana boqol baabuur oo 3 ilaa 3 kun iyo dheeraatan oo raashin ayaa waxa ay gaareen magaalada caasimadda oo ah deegaanka Tigrayga
وحانا هالكاسي اي نقونا يانا راشن كي اوهو الرييي اي داد كاسي غاره مدوين كي اودن بي ما داما هالكاسي عولاسيه كالدوان اي كجيرين دولادا فدرال كي اثوبيا ايا وحا اي تدبات كي هرسوس ارتي قوانا لغو فضايدين ايو اسو سعود كا ودوين كاسي انتا ايو غعانتا كوها يان بل سكو حدا تي بيالف ايا سوين لوغا عبان اي تلابوين كا اي غرقار كبين ادم تنما دا كا قاديين وحانا جيري هايدا بدن او كوية دين اي ان بابور تودي اي لو وريغان سيدو كالتان بخار راشنا اي بوبين ديغانا دا امحارا دا كوة عمفرتا ايو وليبا كوة اسعود ديغانا دا تغريغا انتبا كوة حدا تي بيالف سوحي كوية دين اي سيدو لدى فدرال كا ان اي هور تاغن تاهي غرغار كي لغارسين لها داد كاسي شعب كا ugu dambeyna waxad moodaadin ayadoo inay gar waaqsadeen baaqyada kala duwanaa hay'adaha jamciyada qurumaha ka dhaxeysa halkaasna uu gaaray qaxood een gargaarkii ugu horeeyay makalaha uu gaaray ilaa 100 baabuur oo waaweyn oo raashin noocyo kala duwan wada dadka deegaanadaasina ay filayaan inay dhibaatooyinka iyo caqabadaha maalmihii u dambeeyay halkaasii ku haystay ay kaga bixi doonaan iyadoo macluul baahsan halkaasii laga sheegay in ay jirto sida hay'adaha qaramada midoobay ay sheegeen bishii July laakiin dawladda federaalka Ethiopia waxay sheegeen in ay rafaad iyo culaysyalkaas ka jiraan laakiin macluul aynan xaaladu gaarsiisneyn marka la fiiriyo xaaladda halkaas ka jirta wasiirka hore arrimaha dibadda aan la taliyaha ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia dhinaca amaanka ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay kulan uu ku qabtay oo dood cilmiyeeda magalada Desai oo ah meesha hadda la isku horfadhiyo oo ka tirsan gobolka Koonfurta Gondar ayaa waxa uu sheegay loo baahan yahay dhammaan dadka Ethiopia inay ka qayb qaataan dagaalka lagu jiro kooxda TPLF waxa uu sheegay in aad loo soo fahmay TPLF xilligan waxa ay yihiin waxa uuna sidoo kale ugu yeeray dhalinyarada deegaanadaasi inay dagaalka si toos ah uga qayb qaataan ciidamada deegaanka iyo kuwa militaryga ba lagu biiro odayaasha dhaqanka wax garadka iyo bulshada qaybaha kala duwan ayuu iyagana ugu yeeray inay dagaalka si toos ah uga qayb qaataan kooxda TPLF na hal meel looga soo wada jeedsado si Ethiopia loo badbaadiyo hadalladii uu sheegay Andre Gachau waxa ay ahaayeen kuwa muujinaya ee talaabooyinka iyo tusaalooyinka ay dawladda federaalka bixinayso way doonayaan inay kooxda TPLF gabi ahaanba kaga takhalusaan laakiin TPLF lafteedu ma yaraysanayso oo magaaladaas hadda maalmihii la soo dhaafay argagax iyo cabsi badan ayaa lagaga noolaa waxana laga ilaalinayaa iridada kore ee waa magaalo ku taala meel buura dhaxdooda marka iridada iyo goobaha laga soo galo ayaa si weyn looga ilaalinayaa oo tan iyo baangado iyo buurar intay qaateen ay dhalinyaradii iyo ciidamadii militaryga iyo kuwa deegaanka amxaaradu ku sugan yihiin waxaadna moodaa inuu abnigeedu aad u sii liidanin marka la fiiriyo in uu tagay mas'uul noocaas ah kulamo noocaasna lagu qabanayo oo kooxda TPLF sheegashadeed ee magaaladaasi inay hareereysan tahay ay wax badan aynan ka jirin marka la fiiriyo in mas'uuliyiin dawladda oo miisaanka ay halkaas tagaan kulamada noocaan qabtaan bulshadiina meel isugu keenan iyo cabsi jirto taasi waxay tusinaysaa in cabsidii laga sii baqayay ee badnayd ay san jirin haba yaraatay marka la fiiriyo xaaladda deegaanadaasi xugaga TPLF ayaa warqaday soo direen oo in ka badan 100 wadan ay u direen waxay ku sheegeen inay wada hadal la diyaar u yihiin ayna doonayaan in xaal waara laga gaaro xaaladda waddanka Ethiopia xabadana la joojiyo waxay sheegeen in kasto iyagu ay baacsanayaan ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanada amxaarada oo dhinaca deegaanada canfarta iyo kan amxaarada ay ku sii siqayaan haddana aysan u arkin in ay xal tahay inay dagaalka sii wadaan waxay sheegeen in ay aad muhiim u tahay dagaalka in la joojiyo oo loo baahan yahay in dhinacyadani ay xilligan wada hadal isugu yimaadaan wadamadani wali kama aysan soo jawaabin dawladda federaalka Ethiopia kama ayna jawaabin wada hadalladaas ee kooxda TPLF dalbatay laakiin tani waxay noqonaysaa midii u horeysay oo kooxda TPLF inkastoo markii horeeto ay shardiyo ku xireen haddana hadda si toos ay wada hadallo u dalbadaan la xiriira xabad joojinta xaaladda waddanka Ethiopia dagaaladii ugu dambeeyay ee dhacay maalintii shalay ta ahayd ilaa maantana waxay warar ku sheegayaan in dagaal culus oo khasaaro dhimasho iyo dhaawac iyo hantiba leh ay halkaas ka dhasheen labada dhinacba dagaal culus ayaa ka socda markay deegaanka amxaarada noqoto iyo markay noqoto deegaanada canfarta intaba culayska ugu badan hadda waxa uu yahay dhibaatada dadka shacabka ah haysata iyo sidoo kale magaalooyinkii oo lagu dirirayo iyo dagaalo aad u culus oo ilaa iyo haddaan lagu kala adkaanin oo dhinacyadu ay ku jiraan dawladda federaalka dhinaceeda waxay sheegaysaa inay guulo waaweyn gaartay iyadoo dhiirigelinta ciidamada ay sii socoto raashin
هيلب أو لو يو لبا نقال آدو تربضان أيا لوغو ديقا يا حيلغان عيدما دا ميلاتريغا ودن كا إثوبيا وديغانا دا كالدوانا ودن كاسي كاسعودا بالسي دولد دا فدرالكا ودن كا إثوبيا وحاي شيغيسا إنه يقولك قارتي دقالة دا كوي حوتي بيه لفسي وحاي شيغان ورقادا وقرالكا يكو شيغان إنه إياغا يهين كو قولها وقو بادن غاري أينا كاد كان كران كوحدة لكن أيسان حالو أركن حبادة إلا سيوضو لماان وراركا هالكاس كاسو كوردا يدين عديغان كاسو مالي دابا هالكان كلاسو عضو تانيو كورون تدنبه وابهد الدوني دو إذن لسيدا سينا بيت كاليو.